gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye ee gobolka daadmareer maxamed cumar ow daahir oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo dhowra isagoo sheegay in xisbiga kulmiye uu kaga dhabeeyey qaar ka mida ballanqaadadiisii wakhtigii ololaha isagoona madaxweynaha ku ammaanay waxqabada uu sheegay inuu ka filiyey gobolka daadmareer waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo kuwo kale inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi, taasoo ah sida dhaqsaha badan ee uga jawaabay xilligii aan ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada ee gobolka daadmareer iyo gobollada kaleba. Ballanqaadadii dadka aanu siinaynay ayaan u ballan qaadaynay inaan waxqaban doono sidau uga soo jawaabay sida dhaqsaha badan isagoo muddo yar oo aan sanad gaarin xilka hayay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan ahaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka daadmareer, waxaan ahaa dadkii ballanqaadada badan u sameynaya gobolka daadmareer ee mar kastaba lahaa waxaan idiin qaban doonaa wax Muuse Bihi waa nabi qaban doonaa tii haddii rumowday maanta oo madaxweynaha dubba u soo jawaabay gobolka daadmareer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ilaa intii ay Soomaaliland jirtay ama madaxdii ka horreysay, cid intaa in lagu qabatay haddii laysu wada geeyo inta kale oo dhan intaa uma qaban. Halkan madaxweynuhu wuxuu soo diray lix wasiir oo ama wasiirada ugu mudnaa ama bulshada waxqabadkooda gacanta ku hayay. Dadka wax badan bay ugu ballan qaadeen. Waxay u sheegeen inaanan waxaan wixii hore ee beenta loo dhigayay ama dhagax beenta loo dhigayay ama la isku odhayo aan ahayna wax dhab ah yihiin. Waxaa magaalada xaxi laga sameeyey mashruucii ugu weynaa Soomaaliland mashruuc laga qabto oo isla markiiba cagafyadii oo diyaara oo dhow iyo 16 cagaf ay diyaar yihiin markiiba lagu bilaabay lagu shineeyey, taasoo anigu markhaati aan ka ahaa. Ballanqaadada kale badan ee biyaha wasiirka biyaha uu ballan qaaday hadda gacantaa lagu hayaa sarfeygii, meelo badan oo laga helay waa jiraan. Shirkadii marka sarfeygii qaadaysay waxay noo sheegtay inay heelo heshay meelaha ugu biyaha badan ay bilaabi doonto. Wasiirka caafimaadka ballanqaadadiisii hadda xaahi waa dhagax dhigay, gatiitiri waa dhagax dhigay, cusbitaalkii weynaa ee maxaa ku dhahay ood weynaa isagana uu qalabeeyey. Waxaanu ballan qaaday inuu ka dhigi doono cusbitaalka la tartamo cusbitaalada ruurka gobollada Soomaaliland oo shaqa si fiican u shaqeeya. Nagu ballan qaaday wasiirka maaliyadda oo ah wasiiraad aan qaaliya intii aan arkayay wasiirro anigu in badan baan dowladda la shaqeynayay ilaa intii uu xisbiga kulmiye oo tirada hayay iyo intii kasoo horreysaba waa la shaqeynayay. Waa wasiir aan aad iyo aad ugu bogay. Waxaan ku dhahday inuu yahay wasiir maskaxdiisu aad u shaqeynayso oo fiican, waliba nin dhalinyaro ah. Wuxuu isla markiiba xalal ka jiray xafiiskii maaliyadda gobolka daadmareer. Wax badan oo bankigiina gacantaaba lagu hayaa oo la dhisayaa. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay siduu u soo qorsheeyey madaxweynuhu gobolka daadmareer inuu wax loo qabto, siduu wasiirada dabada uga soo maray ee weli gobolka daadmareer tala oo waxqabad ka soo sameeya. Dadkana waxa fiican inay dowladooda la shaqeeyaan, madaxweynahooda la shaqeeyaan, wasiiradooda la shaqeeyaan, markaasaa khayraadka la helayaa, waxqabadka la helayaa, dadku ay maxaan ku dhahday gacmaha isqabsanayaan. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.